kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka kulanka royal oo toddobaadkan tikiga imaanaya xarunta tv ga uu ku leeyahay magaalada nairobi waxaana toddobaadkan kula kulanay guddoomiyaha aan idhaahda guddiga doorashada xaliimo ismaaciil ibraahim oo ah sidaad u jeedaan ama xaliimo oo garabkiiga fadhiisa oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka kulanka royal kulan wanaagsan bismi illaahi raxmaan raxiim kulan wanaagsan waa ku dhowahay waxaana runtii idinkaga mahadcelinaynaa kaalintan aan na siiseen telefishinka royal sidoo kale waxaa garabkiiga madax fadhiya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada soomaaliya sayid cali sheekh maxamed aan leeyahay isagana kusoo dhawaa royal t v kulan wanaagsan bismi illaahi raxmaan raxiim aada baa u mahadsan tihiin waan ku dhowahay waan ugu mahadcelinaa idaacadda royal t v fursadan qaaliga ayna siiyeen aada u mahadsan marka ugu horreya waxaan rabaa inaan guddoomiyaha badan oo soomaaliyeed waxay ka warhayeen ama ay runtii ku taamayeen in dhacdo doorashada 2016 ay dadka soomaaliyeed doorasho qof kasta uu xor yahay ama ka qayb gala oo qof kastii cod inay dhacdo taasi dabcan sida hadda socoto mid dhacaysa dad badan sida aaminsan yihiin guddi doorasho ahaan maxaad isdhihi kartaan qaabka maadaama taasi dhici weyso wax ka duwan ayaa dhici karo dadka aad u sheegeysa horta gud 2016 doorasho ma dhici karto waa laysla wada gartay inkastoo markii hore oo dowladdan lasoo dhisay ay ballan qaadeen ama bishinka tahigsiga ay arkaayeen uu ahaa ay ku qotomiyeen in 2016 ay doorasho dhacayso haddana sababo jira awgood oo iska cadcad doorasho inay dhici karin waa laysla arkay maxaa yeelay muddadii 3 sano oo soo socotay qeybihii ama wixii sahli lahaa doorashooyinkaas inay dhacdo howlahoodii ma qabsoomin sababo jira awgood aysan u qabsamoomin waxaa ogaatiin in waxaan ognahay in waddan 25 sano dhibaato kusoo jirta ee ahayd si sahlan marka dhibaatadaas in loo xaliyo ma u muuqan mana u muuqato soomaalidu waa aada waxaa u kala fog oo aada la iskaga fogyaha oo is-aaminaadii is-jacaylkii isu tanaasulidii arrimahaasoo dhan maqnaashaha ay maqan yihiin darteed waxay keentay shaqadii loogu talagalay in la uqmo oo la aasaaso oo la dhiso si loogu gudbo doorasho in aan la sameyne ay caqabadaha geliyeen wax kale in la xaliyo in dhibaatooyin jira la xaliyo in is-aaminaad la sameeyo waxaan ognahay inta jeeroo dowladda golihii wasiirada inta jeeroo la bedelay waxaana keenaya kulli ay ku imaaneysay isfaham la-aanta is-aaminid la-aanta isu tanisud la-aanta taasaa keentay markii lasoo gaaray ay soo dhawaatay 2016 waxaa la yidhi dowlad iyo ummaddii iyo awood uma hayaan in la sameeyo doorashadii annagu hadda wax cad oo aan dhihi karno saas iyo saasaa wax doorasho u dhacayaan ma hayno mana lihin muxuu ahay mandatekeedii annaka guddi ahaan ma annagu waxaan nahay guddi madax bannaan waxaana u jirnaa waddankan inaan doorashadii la sameynayo aan maamulno aan habeyno aan diyaarino aan dadka barno aan xisbiyada rajistgareyno aan muxuu ahaay sharciga oo doorashada sida uu noqonaayo ku dhaqanno kadibna sheegno doorashada sida ee taas waa awooddeenna awooddeennu ma aha in aan annagu siyaasadda maanta socota oo ummadda in lagu qotomiyo lagu dejiyo la rabo kuwa go-aanka ka gaaraay laakiin middacad waxaa 2016 doorasho ma jirto oo hal cod iyo hal qof ah mana dhacaysa in sidii hore 135 oday inta meel lagu xareeyo la yidhaha baarlamaan soo sameeya labadaas meel wax u dhexeeya aa imaanaa waxaa laga sugaana madaxda dalka madaxda qaranka ee dowladda dhexe madaxda gobollada baarlamaanka bulsho weynta soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan leh inay la yimaadaan hab farsamo ahaan idinku qaab ma u diyaariseen in ay doorashadu ku dhacdo maadaama aysan dadku iyagu codeyni sida uu guddoomiyaha xusay anagu doorashada qaabkay u dhacayso noocay noqonayso waxaan ka sugaynaa
madaxda sare haday noqon lahaayeen maaragtay kuwa gobolada madaxweynaha golaha wasiirada baarlamaanka intaas aan ka sugeynaa oo hadda maaragtay ku jira qaabka uu noqon lahaa anagu waxaan u diyaar garoobayna halkan u joognaa ama maaragtay maalmihii ka horeeyay ama maalmaha soo socda aan ku jirnaa qaab alla misna habkay noo keenaan inaan ugu filino doorashadaas ayaan u diyaar garoobayna iyo tan ka dambeysaba insha Allah marka diyaar garoogeena noocaas uu maaragtay u qaabaysanaan doona dad badan ay ka walaacsan yihiin in dowladda haatan jirta ay rabto inay waqti ku dirsato marka la gaaro 2016 dad badan waxay aaminsan yihiin ama ay ka walaacsan yihiin inay arrin sidaa u dhacayso waxaana hadda idiga muuqanaya hadalkiina ay ka muuqanaysa in farsamo ahaan aad u daynaysaan in doorashadu iyo waxyaabaha la yimaadaan dowladda ay la timaado haddii ay dowladdu la timaado in ay waqti ku darsato guddi farsamo ahaan maxaa idinka ilaa haba horta waxaa fiican anaga wax aan jirin inaan ka hadalno markasta ma fiicna waxaa si cad oo aan la iskugu gambanaynin looga sheegay shirkii weynaa ee ay ku heshiinayeen ay wadajirka u wada lahaayeen dowladda baarlamaanka iyo deeqbixiyaasha caalamka shirkaas weyn oo ahaa midka lagu diyaariyo markasta heshiiskana lagu galo hadba tallaabada la qaadayo iyo waxa la hiigsanayo waxaa si cad looga sheegay dowladda iyo dadka weheliya ee ah deeqbixiyaasha caalamka in wax aysan dhici doono horta doorasho hal qof iyo hal cod ah waxaa kaloo si cad looga sheegay in uusan dhici doono in lagu darsado oo waqtiga la dheereeyo waxaana lagu cadeeyey in lala imaan doono hab lagu dhaqmo oo doorasho lagu sameeyo marka kaasaaba uu yahay saldhigga in laga boodana ma aha kaasaa jira si cadayna u sheegtay dowladda baarlamaankaa si cad u sheegay intaasna waxaa sii dheer xataa qaramada midoobe security councilkana si cada u sheegay in aan la dheereysan karin marka annaka hadda inaan abuurno aan raadino ma aha habkaasoo kalaada muxuu noqon karaa dad badan waxay isleeyihiin wuxuu noqon karaa in dowladdu ay ku darsato hadda waxaa sheegtay inaysa dowladdu ku darsan karin oo aday habka la isku soo dooranayo ama doorasho u dhacaysa sida noqon karaa waa inaan sugnaayaanaan degdegin October 14th waa isu imaanayaan madaxda qaranka iyo muxuu ahaa intii kale oo ay quseyso waxaa kaloo January waa la isu imaanaa bilaha soo socdoo dhan waa la isu imaanaa waxaa la yidhi ummadda aa loo bandhigaa oo lagala tashanaa qaabab jira qaabab dhowr qaab 3-4 qaab waxay noqdaana la keeni doonaa hab dadkaa lagala tashanaya kii laysku raacuna noqon doonaa marka inaan sugno waay oo aanaan ku hor faran dugdugleynin sayid cali waxaa jira in maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku mashquulsaneyd maamul goboleeda inay dhisto qaarkoodna hadda lagu guuleystay qaarna ay hooshooda socoto marka ay wada dhismaan maamul goboleeda runtii qeyb ka ah maamul in maamul loo sameeyo soomaaliya iyo dowlad federaalism ay yeelato sidee bay adinku idigu fududaan kartaa ama qaabkee ayay dadku uga qeybgeli karaan inay doorasho maaragtay ka qeyb galaan ma xildhibaano ay soo dooranayaan ma sida la ogyahay nidaamkan qaadanay waa federaal in maamul goboleeda la dhisana waxay hoos imaanaysaa nidaamkan qaadanay oo federaalka ah waa howlihii maaragtay la sugayay in la qabto marka doorashada soo socotana maaragtay sida la sheegay oo hor iyo horaanba waxaan ka sugeynaa nidaamku noqon lahaa maaragtay inay hadda madaxda nagu soo tala bixiyaan ay noo soo gudbiyaan marka kama horboodi karno kamana hordhici karno ilaa iyo iyagu maaragtay ay iska soo raacaan nidaamka ama hadday haldhabaan noqon lahayd ama haddii madaxweyne la dooranayo ay noqon lahaydba markay isku soo raacaan baan anaguna maaragtay ka warsugeynaa laakiin dhismaha maamul goboleedyada iyo tan oo federaalka waa kala duwan yihiin taas waa tan hadda loo fadhiya oo laga wardhowra insha allah haddii hadda waxaa socota sida aan wadaar sheegnay in maamulka la dhisayo haddii ay dhacdo in caqabaday ka hor yimaadaan maamulada qaar lagu guuleystay in la dhiso farsamo ahaan guddigiina waa madax bannaan yahay maxaa caqabadaha hor imaan karaa isleedahay xagga doorasho inay dhacday inay
oo ay ka mid yihiin dadkii in la tiro koobo dadkii in la register la diiwaan geliyo xisbiyaashii in la diiwaan geliyo dadkii in la baro waxbarashadii in la galo in meelahii doorashooyinka ka dhici lahaa lagu heshiiyo oo goobihii goobo cayiman doorashooyinka ay ka dhacaan waxyaabahaas oo dhan ay doorasho la yiraa kan hadda aan ku jirno 2016 waa ka duwan yahay oo ma la sameyn karaa la yiri wax ummaddu ay ku heshiistahay ha la sameeyo waxaa la sameynaana wadatashi badanaa la sameynaa wadatashigaas wixii ka soo baxa ummadda dalka hoggaamisa go-aanay ka gaari doonaan go-aankaasna wuxuu noqon doonaa mid aan hirgelinno annaga oo aan sameyno haddii ilaahay idmo oo nafta nagu sinto waana doorasho ummadda dhan u dhexayn doonta markaasayta oo inkastoo aysan ahayn hal qof iyo hal cod haddana heshiis la wada gaarayay noqonaysaa oo la isticmaalay qaab loo heshiiyey ee u dhacayso si loo gaaro oo arrintan ay usii socoto oo berri haddii 2020-ka markii la gaaro labakun iyo siddeed iyo tobankana dastuurkii referendum loo sameeyo marka ka dambeeyana doorashadii aan dadkan gaarsiino arrinta saasay iskugu xigaayaan arrimahaannagu runtii qalbigeyga aada u fiican yahay aragtideenna aada u fiican yahay waxaa markasta tusaale usoo qaataa maalintii jabuuti carto la aadaayo iyo maanta sida ay u kala duwan yahay wadanka haddaa gobolladii fiirisid haddaa aada fiirisid degaanadii sida maalinba maalinta ka dambeysa horumar loo gaarayo oo wax loo qabsanayo oo himad loo galaayo waxaan ku fakaraynaa hadda 2020-ka inaa ummaddeena doorasho hal qof hal coda gaarsiin waa hemi weyn waa dhib badan tahay runtii ma sahlana gaaritaankeeda laakiinse mar kasta gadaal fiiri markaa rabtid in aad ogaatid meesha aad joogtid shacabka soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa horta salaan oo aan uga maaragtay guud ahaan saaxiibaday ama guddiga intiisa kale waxaana maaragtay ka codsanayaa inay ku kalsoonaadaan maamulada ama dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka iyo guddiyada hadda howlgalay waxaa muuqda saansaan fiican saadaashu aad bay u fiican tahay rajadu aada bay u fiican tahay mustaqbalka fiican oo iftiin leh ayaa maaragtay noo muuqda insha allah ilaaha nooga dhabeeyo marka taas inay ku kalsoonaadaan oo taageero iyo niyad iyo cod iyo si walba maaragtay ay ula garab istaagaan dadka howlwadeenada u shaqeeya sababtoo ah waxaa marka meesha ka marnayn in arrintaas door weyn ay ka ciyaari karto meediyaha inay waxyaabo positif ah ummadda maaragtay horumarkeeda niyadda fiican rajada meelaha ay ka muuqato ay dadka u sheegaan ay ka daayaan waxyaabaha negatifka iyo wararka lasdaba mariyo ummaddana lagu niid jebinayo inay ka daayaan halkaasna maaragtay ay kaga amba qaadaan loo bedelo positif weji cusub baal cad oo maaragtay hadda maaragtay loo furo nidaamka oo nidaamka hadda soo socda ka duwan dhowrkii sano oo hadda lasoo maray aana ahayn mid maaragtay odayaal dhaqameedyo ay wax dooranayaan qof keliya uu keenayo intaas oo qofood oo siyaasiina oo looga bixi doono nidaam kale oo kaas oo haddana looga sii tallaabsan doono one person ama hal qof iyo hal cod marka intaasaa noo muuqata insha allah rajada aaday u fiican tahay shalay meesha la joogay maanta lama joogo marka niyad wanaagsan iyo rajo fiican inay maaragtay ku qabaan howlwadeenoodada insha allah aada bay u mahadsan yihiin daawadayaal guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka kulanka royal oo toddobaadkan idkaga imaanayay xarunta t v-ga uu ku leeyahay magaalada nairobi oona martiy ugu ahaayeen guddoomiyaha guddiga doorashada xaliimo ismaaciil ibraahim
oo garab kaga mid ka fariisay iyo gudoomiye ku xigeenka ee gudiga doorashada ee Soomaaliya Sayid Cali Sheekh Maxamed aad baan ugu mahadcelinayaa dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Foos iyo Nasir Maxamed Nasir macallimo oo ku magac dheer maganga anigu Cabdi Qani Xasuul Qoodheer ayaa barnaamijkeeda la socodsiinay in soo saaray aniga iyo baahdayga la qayb gashay waxay ugu dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh